markaas waxaan idii wiiray adiga ila hadlaa ya hadan madaxda ku talidaahi ma madax muslimiina ama sawa madax gaala markaas uu wiiray aniga laftirkayga nasiib darro madaxda ay talidaa madax gaala markaas aan wiiray waayay adigu maxaad noqday markaas hadii qof walba madax gaala uu ay u taliso oo gaal aha adna maxaad noqday hadii madaxda ku talidaa ay gaala tahay waa ka xumahay wiiray aniga laftirkayga gaaladaas aan kamid ahay wiiray ka xumahay wiiray aniga laftirkayga gaaladaas aan kamid ahay waa gaalow oo muslim ma yihiin calaamadaha qawaarijta waxaa kamid ah culuma laanta hadda qoladan la yiraahdo jamaaca takfiir kuwa annaga nala jooga haddaan soomaalina wax culimmaahu leeyihiin malama arko yaa yaqaan culimmadooda oo diinta dhan taqaana oo diinta wax ka taqaana yaa yaqaan ninkaan reer qardhaha oo hebel nuur ina keena reer keena diida ninkaasa wuxuu u yahay culummada kuwii mutaqadimiinta ee mutaakhiriinta salaf iyo khalaf baa isagaa u ah canjaladiisa keliya iyo mimiryaashiisa keliya dhegaystaan wax kaloo culummaa ma laha cilmi badanna iskuma mashquulshaan dhiiridana waa sidii khawaarijta u dhiiraneed u dhiiran yihiin takfiirinta dadka la takfiirina culummada takfiirinta la takfiirina saasay u dhiiran yihiin marka nimankuna waa niman musiibo ah haddaada canugaada tarbiya diineed aada tarbiyeyna ama wuxuu kaa noqaa baktigii kuwii cunayay ama wuxuu kaa noqonaa kuwaan dadka muslimiinta gaalaysiina oo culummada muslimiinta gaalaysiina oo dadka muslimiinta dhiiggooda bannaysa ayuu ka mid noqonaa ama wuxuu ka mid noqonaa dadka kaloo balaayeysan oo muslimiinta ku abtirsada ama gaalada caadigaaba ah ayaa canugu inuu noqdo uu khatar ugu jira qof walba marka canugaada tarbiyadiisa ku dadaal nimankan takfiirka ahi dhibabka ay leeyihiin waxaa ka mid ah wax kale iska daaye ayay laftirkooda waa istakfiirinayaan mararka qaar waxaa suurtagal ayaga waa inay istakfiiriyaan arrin caalulxumo leh ayaa ayaan dhexe nin aan aada ugu kalsoonahay iga sheega rag iyaga ka mid a nin ayaga ka mid ah waxaan kala hadlay yidhi wax ku saabsan gaalaysiinta dadka u gaalaysiina wuxuu yidhio yidhi waxaa dadka hadda adduunyada joogaahi oo dhani muslimiinta sheeganahay dhammaan waa gaalo maxay ku gaaloobeen aan yidhi waxay ku gaaloobeen inuu yidhi madax gaalo ah ayay hoos joogaan madax gaalaha u talis cid walba oo ra-iiska u taliyaha uu gaal yahaan asna waa u gaaloobo yidhi markaasa waxaan idhi yidhi adiga ila hadlaaya haddan madaxda ku talidaahi ma madax muslimiina amase waa madax gaalaan markaasuu yidhi yidhi aniga laftirkayga nasiib darro madaxda iyo talidaa waa madax gaalo ah markaasaan yidhi yidhi waayay adigu maxaad noqday markaas haddii qof walba madax gaalaahu ay u taliso uu gaal ahaa adna maxaad noqday haddii madaxda ku talidaa ay gaalo tahay waa ka xumahay yidhi yidhi aniga laftirkayga gaaladaas aan ka mid ahay yidhi yidhi waa ka xumahay yidhi yidhi aniga laftirkayga gaaladaas aan ka mid ahay waa gaalooba oo muslim ma ihi waxaan idhi yidhi marka wax lagu islaamay wax lagu gaalooba ma taqaanide ma aada gaaloobina ha dambaabina idhi yidhi nimanka marka naftooda xataa laga celcelinaa wax kale iska daay ayagaa isgaalaysiinaya waa wax la yaab leh jamaacu takfiir waxay ka dhigan yihiin hubba abaabi'iya oo sida hubka nugleyrka oo kale ah qof loo dhiibay hubkaas isticmaalkiisana aan aqoonin khatar wuxuu ugu jiraa qofkaas hubkaas inuu dadka kalena ku halaago isaguna isku halaago ama canug ilmaaho qori loo dhiibay ka warrama ee dadka saas kula dhex ordaa ee dadkana ku bararicina isaguna isku bararicina ama bumooyinka isku kicina jamaacu takfiir waa saas wax iyaga ka tan badan ayay rabaan iyo howla iyaga is cilmigeedii gaarin inay ka jawaabaan ay rabaan markaasay dadkiina ku fidnaynayaan iyaguna waa isku fidnaynayaan.